halkan waa goob ay u soo dalxiistaan kumanaan rajowar ah si ay u qaataan jawi balse biyaha ayaa ah kuwa wasakhaysan markii loo eego xagga caafimaadka. Halka kuwa kale ee ku nool baadiyaha ay cabitaan ahaan u cabaan biyaha wabiga Shabeelle oo xilligani qatar weyn ku ah nolosha dadka caba iyo kuwa ku kuweysta, sida ay qabaan dhakhaatiirta caafimaadka. Dr. Faisal Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Jowhar ayaa waxa uu sida ugu warmay dhibaatada ka dhalan karta biyaha wabiga xilligan. Laakiin ha dhex jiifanin, haddaad dhex jiifato waxa kugu imaanayso skin problem ayaa kugu imaanayso, jirkaada markaas wuu bedelmayaa. Dadku waaweyn hadday dhex jiiftaan waxa uu imaan karta skin problem ayaa uu imaan karo. Skin problem haduu ku yimaado dadka waa jarjarma. Markoo jarjarmo caadi ayuu ku sameynayaa marka in jirkooda oo gogo'o, marka inaysan dhex jiifanin. Dadka marka wubiga u dhow waxay u nugul yihiin cudurkana, u nugul yihiin cuduradana, ayay u nugul yihiin. Saddexan ka soo qaadnay waa laga yaabaa inay ka badan yihiin yaaldhihii marka doktorka saas waaye. Aniga saddexdaana ka soo qaatay dadka u nugul marka cudurada dadku jiinka wubiga joogo, saddexdan cudur ayay u nugul yihiin. Kow malaria, malaria ka dilaaci karto biyaha haraadiga wubiga, waxaa ka dilaacaysa malaria. Inay malaariyada marka haddeeba hadda saacadahan oo kale inay dadka sameeyaan maxay ahaydi inay iska qaaciyaan oo kale, inay mana kale ay xirtaan, inay maxay ahayd banaanka inay soo fadhiistaan sida hawada marka ay socoto oo kale, malaariyada inta moskwiitada dhilmaayada way ka cabsataa, inay digtooni ay sameeyaan, inay maxay ahayd mana kale ay xirtaan markay jiifanayaan oo kale, inay iska qaaciyaan, inay guriga ay ku shitaan. Maxay ahayd dad waxaa imaaday xuud ayaa imaaday oo la yiraahdo xuudka qaneecada, inay xuudkaas ay guryaha gishtaan ay shitaan. Taas ayaa samayn karaan, waayo hadda wubiga eber waayo waxay u nugul yihiin marka malaariyada inay ku dhacdo qofka. Waxaa kaloo ay u nugul yihiin dadka hadda jinka wubiga ku wareegsan cudurkan la yiraahdo kolera. Shuban biyood ayay u nugul yihiin, shuban biyoodka ayaa u imaanaya. Shuban biyoodkan waxa uu imaan karaa haddaan soo sheegnay, haddii cunuga soo baxo kale oo biyo ka soo cabo isagoo aan la ogeyn oo soo dhuunto oo biyo afka soo gashto kale oo nugul yahay. Kadib haddana waxa uu imaanaya diyaaraya, shuban ayaa u imaanaya. Biyaha inta badan biyaha wubiga waxaa ku jiro jeermis, waxaa ku jiro wormis, waxaa kaloo ku jiro toxic chemicals iyo kiimiko oo sumaysan ayaa ku jiro. Marka in maxay laga digtoonaado ayaa wanaagsan. Dhammaan cuduradan oo dhan way ku imaan karaan marka haraagay wubiga haddaana laiska ilaalinin. Waxaa imaan kara kolera, imaan kara, waxaa imaan kara typhoid, imaan kara, waxaa imaan kara bacteria densesis ayaa imaan karta, waxaa imaan kara walk worms ayaa imaan kara, waxaa imaan kara round worms ayaa imaan kara. Intaan oo dhan waxay cuduradan waxay ku imaan karaan haraadiga wubiga. Waxaa la yahay hadii aad cabto biyo wasakhaysan waxaa kugu dhici kara cudurkan. Waxaa kaloo kugu dhici kara gastrointestinal, caloosha in mar walba laga muujiyo. Inta badan dad qaar waa arkaa oo liira oo dhahay caloosha niyo calool xanuun iga baxayo kalo bakteeriyadan ayaa haysa. Marka gastrointestinalka ayaa laga hayaa, caloosha ayaa laga majuujinayaa. Marka waxaa kaloo ku dhici kara nervous systemka ayaa ku dhici kara oo qofka inoo oo maskaxdiisa ay bedelmato kalo ayaa ku dhici kara. Reproductive effects ayaa ku dhici kara qofka in xagga ragannimada oo kale in ka daciifto kale ayaa ku dhici kara. Waxaa kaloo ku dhici kara chronic disease, cudurka cudurada raago kale ayaa qofka ku dhici kara hadduu biyo wasakhaysan oo rukumsado inuu cabo. Biyaha wasakhaysan marka aad ayay khatar u yihiin. Dadka ku nool hareeraha wabiga ayaa u bareera khatarta biyaha wabiga maadaama aysan jirin wax u dhaama inay cabaan biyaha wasakhaysan, sida uu sheegay doktorka dhibaatooyinka faraha badan laga dhaxlayo. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.